halkani waa deegaanka Kalshiikh ee gobolka Sana gaar ahaan kaamka gaadiidka iyo qalab ee dhismaha wadada Ceeri Gaabiyo Burco xarunta uu ah waxana saaka baarakoob iyo 19 subaxnimo halkaasii ka kacay dab kaasi oo sababay in booyadii daamurka ka shaqeyn jirtay dhismaha wadada Ceeri Gaabiyo Burco gabi ahaanba shuf beesho oo ay hadhaan oo kaliya qalfoofta biraha ah ee ay ka koobnayd booyadaasi balse waxa muuqaalku qabanayay iyadoo aanay halkaasii ka jirin wax isku day lagu daminayo booyadaasi maadaama goobta ka agdhowaayeen qalabka gaadiidka cagafyada ee kala duwan inkastaanay jirin gaadiid dabdamisa oo gobolku leeyahay si xilliyada dabku u kaco uga qayb qaato damintiisa waxana dabkan oo aan ilaa hadda la ogeyn sababta rasmiga ee dhalisay faahfaahin ka bixiyey madaxa daamurka wadada Ceeri Gaabiyo Burco iyo qaar ka mid ah goob joogayaashii halkaasi ku sugnaa waxaan ahay mas-uulkii daamurka hawlgelin ee shaqada daamurka marka shil baa si fudud lagu helay oo al ilaahay sahlay dabay gudaha ka dhalisay daan markaasi wax dambisan dhammaanan ahayn wax booyadaho diyaar oo markaa naag joogtay ma jirto dhanka kalena mar aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino qaar ka mid a mas-uuliyiinta wadada Ceeri Gaabo oo halkaasi soo gaadhay ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inay ka jawaabaan islamarkaasina wax faahfaahina ka bixiyaan khasaaraha uu dabkaasi geystay si kastaba haatee booyadda daamurka ee maanta shuf beeshay ayaa ahayd booyadda keliya ee haatan sida rasmiga uga shaqaysa dhismaha laamiga wadada Ceeri Gaabiyo Burco hase yeeshee waxaan garanayn booyadda bedeli doonta shaqadii ay haysay booyaddii hore maadaama oo aanay jirin booyad kale oo kaydka ku jirta si ay shaqadu u sii socoto balse waxaa maanta istaagtay gebi ahaanba shaqadii booyaddaasi haysay oo ahayd dhigidda daamurka laamiga wadada Ceeri Gaabiyo Burco.